بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عشر كوحة وكساب سنية وحا الله يقانو كهانك يفالي ياشا يكوى وحشيك شيئا يسيد اللي نوغد ديغي إنينو أطاقنو أما وحوي دينو أما عين رميسنو وفكو مسلم كي إلهي بو آمين سنيهي ilaahay buu rumaysan yahay qadarka alle iyo qadaaga alle ayuu ku kalsoon yahay wixii ku dhacay inay xagga alle kaga yimaadeen buu og yahay saadarteed kuhaan iyo faaliye iyo mid wax sheegsheega midnaba u tagi maayo عائشة رضي الله عنها قال وحجر سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أناس عن الكهان دد با رسولك ويديي وحا لو يقانو كهانك وفاليه فقال مركا النبي عليه الصلاة والسلام فالياشي سو كورمي ليسوا بشيء وحا لو وحي كسوغن يهين ما جرت بول النبي عليه الصلاه والسلام حقا وحبك ما اوغا وحي شيغانا وابن فقالوا يا رسول الله رسول الله انهم يحدثونا احيانا بالشيء فيكون حقا مرمر بي وحي شيغان او دب نقدا ارنكو واسيدين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك وحي يري تلك الكلمه من الحق تاسوا كلمه حق كمده يخطفها جن جنكو او كسو دفنايو سمدا فيقرها تبيدنا وحو كتوريا في أذن وليه كي وليه وها دكتيسة فيخلطون معها مئة كذبة وحي كدريان مركا فقل بيانا ببرتن كوغلينيا سيقس عدسيان حبا داكليا متفق عليه نبقى عليه الصلاة والسلام وحي نوع عطينا يا حقيقة كهانك وحاويها يينا أنا وحبا قيبك كأوغين حقنا أنا وحبا كأوغين وحنا الشيقان إنو يهي وحبانا أيو نبقى تلمامي عليه الصلاة والسلام تبادنا مركاسا waxaa uu nabigu kaleey salaatu wa salaam nimankaasi waxa la waxay ku sugan yihiin oo xaq iyo xaqiiqo ah ma jirto qayb kana waxba kama oga dabadeed waxa rasuulallahu marmar bay wax sheegan oo ay dhab noqoto arrinku waa sidee dabadeed nabigu kaleey salaatu waxa uu u taasi waa kalmad xaq ah oo jinku uu ka soo dhufanayo samada dabadeedna ki waliga uu aha ee insigaaha ayuu dhagtiisa ku tuuraya waa faaliyihi ayuu dhagta ugu tuuraya isna boqol been buu ku socodsiinayaayo uu bartanka u dhigaya marka nimankaasi waxa la waxay og yihiin iyo waxa la waxay ku sugan yihiin ma jirtee ha rumaysanina buu leeyahay nabiga kaleey salaatu wasalaam kelmadda xaq ah ee marmar ay sheegayaana jinka ayaa intu markaas samada uu qabto ayuu wax ka soo yar dhufanaya kelmad buu soo helaya kelmaddii baa dabeedna ay ka faa'iideysanaya nimankani وفي رواية البخاري نوحي عن عائشة رضي الله عنها أنها سمعت وحي مقشي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عاشي وحي لا ده وحن مقلي النبي عليه الصلاة والسلام أوله إن الملائكة ملائكته تنزل في العنان وهو السحاب وحي تمادى ملائكته السمدان النقاك الرئيسة الضرورة فيذكر أمر قضي في السماء وحي الشيغان مركا أرنكي السمدان لقصو حكومي فيسترق الشيطان شيطان كالصوحة ضي السمع كلمد بو صو مقليا يو صو دفنيا فيوحيه إلى الكهان تبعد نوحي وحيونيا كهان كيسي فيكذبون معها مئة كذبة وحي كدريان فقل بينا من عند أنفسهم أو نفتو دعا أو ميلا بأني كدونين حديث صحيح حوي ولي النبي عليه الصلاة والسلام حديث كأبو خاري مسلم ورينيان وايد أكل نوحي تلمامسا النبي عليه الصلاة والسلام ملائكته وحي من يسابوه لضرورتان نقص الرئيسة تبعدنا أرنكي إيا أمركي سمادة لغسو حكومي أي إيغو إسكو شيغا إيا أي كلمات دي شيغا إيا تبعدنا چنكي باكا صور لفان إيا أو كصور حد إيا تبعدنا كوهانكي أيو مركا لكتا أصار إيا سنب وقلبو برتنك أقلين إيا وإن تاسم ويانا هكود تقمين أبو لي النبي عليه الصلاة والسلام وحالا وحي قيبك أقيهين يا وحالا وحي حقك أقيهين مدنا ما جرتو وعن صفية بنت أبي عبيد عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول من أتى عرافا من أتى عراف نك أتقى عراف وحويا وكوا وحشيك شيك فالي ياشا فسأله عن شيء أي وحسوي دي فصدقه أي رميستا لم تقبل له صلاة 40 يوما أفرطا مع الموت صلاة لقى أقبل مايو رواه مسلم نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu xadiiskaas saxiix ah inoogu tilmaamaya qofka u taga faaliye marka hore in loo tagaa waa xaaraan weey qofkani wuu u tagay haddana waxbuu weydiiyey haddana wuu rumaystay wixii uu sheegay afartan maalmood salaad laga aqbali maayo marka hore inaad u tagto may ahayn inaad haddana wax sii weydiiso may ahayn haddana inaad wixii sii rumaysato may ahayn saddexda arrimood markaad la timaado afartan maalmood baan salaad laga aqbalin iyo sadaqadii waxa la wixii kaloo mar haddii salaad laga aqbali waayey camal kale oo dhanna
laga aqbali maayo wey. Marka waa halis buu qofka ku jira. Dadkeenuna imanka waxay ku waasheenba faaliye iyo sixiroole iyo mid wax sheega ayay ka dhammaan laayeen oo qofkii wax yari la kulmaan. Markuu dhakhtarka ka soo quusto, haddii dhaca culimada ka soo quusto, ayuu dabeedna odhanaya balkanna eeg. Halkanna mid baa lagu sheegay wax sheeg sheege, dabeedna kiibii wax weydiinaya, kiibaa jaanjaaminaya dabeedna. Tala diidaya taa weeye, ha u tegin faaliye, ha u tegin haddii dhacdo fuuxiso, ha u tegin mid markaa jaarkaaga kugu diraya, ha u tegin markaa mid qadarka iyo qaldaha kugu diraya, mid kalsoonida kaa luminaya, mid ku khalkhalinaya ha u tegin. Imankana aad bay u soo bateen. Kuwa wax sheegsheegaya iyo sixiroolayaashiiba aad bay u soo bateen oo dadkii imika waa la taabanaya, mid la baadho iyo mid haddii la kaxaysto iyo mid haddii la yidhaahdo la waalo iyo mid la jaanjaamiyo, imika waabay noo soo shaqo tageenba. In si degdega wax looga qabto weeye, wayna culimmaduna caddeeyaan in sixiroolayaashaasi ay yihiin dembiilayaal. Marka waa in sharciga lala tigsado weeye. Ciidamada amniguna waa inay dabagal ku sameeyaan oo ay cidhib tiraan oo sharciga lala tiigsada weeye. Culimmaduna waa inay caddeeyaan, dadweynuhuna waa inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan oo dad fara badan oo ay jaanjaamiyeen oo waxa jira u shaqaynaya iyaga oo rumaysanaya wax alle waxa ay sheegayaan oo dhan oo culimmo u haysto, awliyo u haysto, dabeedna ay jaanjaamiyeen. Wacan ibn Cabaas radiallaahu canhumaa qaala, wuxuu ihi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi man iqtabasa cilma min alnujuum iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Xadiis saxiixa weeye. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninka ka soo qaata xidigaha cilmi ka soo qaata waxay ka mid tahay sixirka. Duu siyaadsado qofku waxa uu siyaadsanayaa uun dembigaasuu siyaadsanaya. Wacan macaawiya bin alxakam radiallaahu canhu qaala, wuxuu ihi qultu waxaan ihi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innii xadiidu cahdin bijaahiliya, anigu waqti dhow ayaan ka imid jaahilnimadii, macnaha gaalnimadii waqti dhow baan ka soo baxay buu yihi. Waqad jaa allahu tacaalaa bilislaam, ilaahay wuxuu noo keenay islaamka. Wa ina minaa waxaa naga mid ah rijaalan rag baa naga mida, ya'tuuna alkuhaan, waxay u tagaan waxaa loo yaqaano faaliyaha. Qaala nabigu wuxuu ihi falaa ta'tiihim, ha u tegina. qultu waxaan ku ihi wa minaa waxaa naga mida rijaalun baa naga mida, yatadayaruun, waxbay baasaystaan. qaala wuxuu ihi dalika shay-un, waa shay weeye, yajadyuunahu fii suduurihim, laabtiinna aad ka helaysaan, falaa yasuduhum, yaanu idiin diidin wixii aad doonayseen. qultu waxaan ihi wa minaa waxaa naga mid ah rijaalun yakhutuun, kuwo wax xarxariiqa ayaa naga mid ah oo wax jeexjeexa. qaala wuxuu ihi kaana nabiyun min alambiyaa yakhut, nebi nebiyada ilaahay ka midaba xariiqdaa samayn jiray. faman waafaqa khatahu fadaaka, qofka waafaqa kaasi waxa weeyaan dee waa xaq weey, laakiin yaa ogday inaad waafiqiyeen kale, lama sheegin nebiguna qaabkii dee uu markaas xariiqdaa u samayn jiray. mucaawiya bin xakam baa wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay baan ku idhi waa markii uu soo islaamay weey, gaalnimadii dhowaan baan ka soo galay buuri, ilaahayna waxa uu na siiyey islaamka oo ilaahay nagu mannaystay. haddaba waxaa naga mida, maadaama aanu gaalnimadii ku soo dhowaanay, waxaa naga mida kuwa u taga faaliyayaasha. dabeedna nabigu wuxuu ihi ha u tegina, ha u tegin oo haag marina buuri. waxaa naga mida kuwa wax baasaysta, wax baasaysigaasi waa wax laabtiinna aad ka helaysaan oo qofka shaki iyo waswaas ayaa gelaya, dabadeedna shay unbuu ka shakiyayaa, balaaya halkaa ku jirtun buu odhanaya, xunbuu baasaysanaya. haddaba wixii aad doonayseen yaan waxaasu idinka joojini, oo dadkeennuna baasaysigaasi uu ku badan yahay. waxaa la baasaysanayaa bil, oo waxaa la baasaysanayaa maalin, oo waxaa la baasaysanayaa haddii la yidhaahdo dadka qaar, oo waxaa la baasaysanayaa xayawaanka qaar. gumays baa kusoo baxaysa markaas la odhanaya balaaya ayaa maarata ayaa inagu timid. daca way arkayaanoo si hoodalay odhanayaan, waxaas waxay odhanayaan safar lama guursado, lama safro, lama dhaqaaqo, arbaca bil u dambaysa lama guuro, waxaa lama safro, waxba lama sameeyo. waxay odhanayaan rajalooyinka maaragtay guur iyo waxba toona looma dhowaado. waxaasa inagana inaga buuxa oo baasaysigaasa oo waqtigii jaahiligana dadku ay baasaysan jireen, oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxbaha baasaysanina buu yihi. hana u tegina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuhaanka. haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam faaliyihii waqtigaa uu nebigu ka digay ee uu tilmaamay inaanu wax alla wuxuu xaqa ka og yahay iyo qeybka aanu jirin ayaa maanta qaar ku meeraysanaya, oo qaar ay awliyo u haystaan, oo qaar ay moodayaan inay qeybka wax ka og yihiin, oo ay jaanjaamiyeen, oo ay sixreen, oo ay markaas maalkoodii iyo diintoodiiba ay ka khalkhaliyeen. marka aynu ka fogaano waxaa faaliyaha loo yaqaano in laga dheeraado weeyaan, in layska ilaaliyo weeye. ilaahayna subxaana watacaala waxaanu ka baryana inuu sida xaqayna waafajiyo, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.